si la isugu xiro waxbarashada iyo tignoolajiyada ayuu maanta machadka EdTech oo kaashanaya ururka macalimiinta Soomaaliyeed iyo bangiga IBS tababar ku saabsan tignoolajiyeynta waxbarashada macalimiinta u qabtay barayaasha wax ka dhiga iskuullada gobolka Banaadir. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya aqoonyahano barayaal iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay furitaanka tababarkan. Agaasimaha machadka tignoolajiyada EdTech Soomaaliya injineer Faarax Cabdikariin ayaa faahfaahiyay tababarkan iyo ujeedkiisa. Tignoolajiyada iyo waxbarashada kalama maarmaan sida sektarada kale ama dhinacyada kaleba ay uga maarmin. Haddii gadaal aan muxuu ahaa 10 sano 20 sano gadaal u milicsano qaabkii aan u nooleyn oo dhinac walba aan fiirino isbeddel badanaa ku dhacay. Qaabkii aan u wada xiriiri jirnay 20 sano ka hor iyo hadda qaabka aan u wada xiriirno isbeddel weynaa ku dhacay. Macallimiinta nasiib ku yeelatay tababarkan oo mahadsan yihiin inuu joogto noqdana waa rajaynaynaa. Waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan juhdiga labada maalin oo meeshan lagu bixinayo in laga dareemo fasallada ay ku noqon doonaan. Gudoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliya Dr. Maxamuud Cumar Aadan Dr. Saxane iyo Cabdiqadir Cabdullaahi oo ka tirsan bangiga IBS ayaa hadalla ka jeediyay furitaanka tababarka. Seminaarkan mid muhiima weeye, aad iyo aad muhiim u ah, oo ah mid kugu horreysay noociisa oo meelahan oo kale saan lagu qabto. Dee waxaa dadkiina la idiin soo xulay horta inaad ka faa'iidaysataan ood si fiican uga faa'iidaysataan labada maalmood. Waxaan rajaynayaa inaad inta si fiican uga faa'iidaystaan. Nin walba wuxuu faa'iidaystay uu gadaal ugu laaban doono iskuulkiisii. IBS bankina wuxuu aad iyo aad u dhiirrigeliyaa dhanka waxbarashada. Adeegyada kaararka aan bixino kaar ka mid a waxaan ugu magac darnay kulmiye. Kulmiyana waxaan u asaangareen ardayda Soomaaliyeed oo aynan ku xukumeynin ama aynan dhihinin ardaygu waa inuu haystaa baasaboor iyo waxyaabahaasi kala duwan. Keliya ardaysa wuxuu access u yeelan karaa ID kaarka iskuulka ama jaamacadda uu wato si aynu u fududeyno ardayga u noqdo arday abdeed ah. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa machadka EdTech uga mahadceliyey doorka uu ka qaadanayo tignoolajiyeynta waxbarashada isagoo kula dardaarmay barayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarkan. Marka waa mahadsan yihiin cid walba oo ka qayb qaadatay tababarkan, cid walba oo kasoo qayb qaadatay inay fikrad ku biiriso. Tababarkeenna insha allahu tacala waa noofrin yahay. Maalmaha uu socdo waxaa rajaynayaa guul inaad maad ka gaartaan, horumarka tignoolajiyadana in laga dareemo qaybtiina yar hadda joogta dad badan ay ka faa'iidaystaan. Machadka EdTech ayaa diiradda saara sidii waxbarashada dalka loogu dabaqi lahaa tignoolajiyada casriga ah. Ayuu Cabdiraxiin warbaahinta qaranka Muqdisho.